maanta safar ayaan ahaa, waxaan u socday magaalada Baraawe anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey, gudoomiye ku-xigeenkooda ee baarlamaanka. Waxaan u socday kursigii yaalay Baraawe inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka aadan cadde liigu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco aniga staafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaradiina lagu amray, la yiri ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayay, la yiri war 4 qof oo odayaal la socday asaga hala qaada, la yiri hataa bataatanba asaga hataa lama keeni karo meeshan, ma imaan karo, asagaanba ogoleyn, la yiri. Markaan weydiiyey qolada shirkadda diyaaradaha, waxay yiraahdeen amar ayaana la soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviationka Baraawana waxay dhaheen, haddaad soo qaadaan Baraawo amar la-aan, diyaaradda waa soo ridaynaa, ayay inagu dhaheen, ay yiraheen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin, in la yiraahdo qof tartamaayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidin la qabal diidaa, in la yiraahdo ma imaan karo, in la yiraahdo safar uu geli lahaa uu xaq u leeyahay sharcigu u sii, la yiraahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meel ka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani'aadamka uu qofku xaq u lahayn lagu xadgudbaa inay tahay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo beesha caalamka, intaba waxaan u sheegayaa xadgudubkaas inuu maanta igu dhacay. Sababta loo diidan yahay inaan meesha tagana ay tahay inaan u tartamo kursiga. Kursiga qabiila iskale qof iska malaha, cid gaar kalena malaha, qabiil kalena male. Marka kursigii qabiilkii lahaa inuu u tartamo, la yiraahdo adiga ma tartami kartid, ima annaga rabna ma ogi, nin kale meesha uma tartami karo. Arrinka asaga ah dadka ka dambeeyana waa la ogyahay, waa garan karnaa, waana naqaanaa, mana la isaga hari doono. Arrinka asaga mid laisaga hari doonana ma aha, xisaabteedana way jirtaa, waana la xisaabtami doonaa. Haddii loo malaynaayo hanjabaadda iyo guulguulkii handadaadda in ma aragtaay dadka in lagu cabsiiyo la rabo in wax looga harayo, taas la iskaga mahari doono, waana waan lagu xisaabtami doonaa maalinkeeda ina tegi doontaa. Se waxaan u sheegayaa inaanan ahayn aniga qof la handadi karo, qof la hanjabi la handadi karo, loo hanjabi karo, ma taqaan la guulguuli kari miyihi aniga. Maxaa yeelay aniga wax aan raadinayo xuquuqdayda waaye, ma ogi xuquuq bani aadan kale maaha wax aan raadinayo. Marka intaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, ee nin kasta oo sama jecel inaan u sheegan rabaa inay maanta waxaas i qabsadeen. Sidaas ayaan rabaa inaan idin sheego, waana mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'idna sidaas ayuu ku saabsan yahay. Saas inaad u soo socotaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.